waxaa loo baahan yahay si laaba inaan isula hadalno ummadda soomaaliyeed. Waxaa jira maalmahan xalay iyo maanta waxaa ku soo koray magaalada dad dhaqan mooryaaneed leh oo guryaha jabsanaya oo dadka dilaya oo isu aad mooddo inay kusoo hoos gambadeen waxyaabihii maalmahan jiray. Ciise soo noqod wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warar degdeg ah oo inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Xasan Xuundume oo ku dhawaaqay dagaal horle, isla markaasina sheegay in haatan wixii ka dambeeyaan gamcaha la laaban doonin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u jawaabay iyo wararkii ugu dambeeyay inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Xasan Xuundume oo shir jaraa'id qabtay kaasi oo si toosa looga tabinayay telefishinka qaranka ayaa sheegay in xaaladdu maraysa heeran gamcaha laga laaban karin. Wuxuu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay u tirayeen shacabka oo ay diidanayeen in dadka lagu dul dagaalamo, balse hadda xaaladdu ay gaadhay heer halis ah oo ay tahay in tallaabo laga qaato. Maalmahan waxaa magaalada kusoo kordhayay dad dhaqan mooryaan leh oo guryaha jabsanaya oo dadka dilaya oo aad mooday inay kusoo gabadeen waxyaabihii maalmahan jiray, ayuu yiri Wasiir Xuundume oo madaxda mucaaradka ugu baaqay inaysan gabaad u noqonin kooxahan ayna iyagu maamuli karin. Sidoo kale wuxuu wasiirku sheegay in kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ururo kale laga yaabo inay ku dhex dhuuntaan waxyaabaha haatan dhacaya. Wasiirku waxa uu sheegay in ciidamada mucaaradka taabacsan ee ku sugan xaafadaha qaar in dadka inta guryahooda ugu galaan ay u sheegayaan inay qaxaan kuwii diidana ay boob u geysanayaan. Ma jirta cid madax bannaan oo warbaahinta u xaqiijisay sheegashooyinka wasiirka. Wasiirka ayaa yiri dowladdu awood ayay u leedahay inay gacanta ku qabato ammaanka magaalada, balse waxaa la diidayaa in shacabka lagu daldagaalamo. Laakiin waxaa hadda soo badanaya falal muujinaya in loo baahan yahay in laga hortago. Lama oga in hadalka wasiirku uu ka dhigan yahay in dowladdu ay iclaamisay howlgalka dhana ciidamada taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka. Sawirro saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada la soo gelinayay ayaa muujinaya in maanta barakac xooggan uu ka jiro magaalada Muqdisho, iyadoo xaafado badanna laga qaxay. Dhanka kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Musharax madaxweyne ayaa goor dhaweeyay bartiisa Facebook isaguna soo geliyay war qoraal oo uu ku sheegay in Wasiir Xuundume uu dagaal iclaamiyay. Waxa uu yidhi warka Wasiir Xuundume waa mid uu farmaajo weli colaad iyo barakicin horle ku doonayo, kuna xalaalaysanayo guluf dagaal oo horle. Asalka mushkiladu waa muddo kororsi iyo xukunboobka farmaajo, xalkeeduna waa in dadka iyo dalka uu dhaafo si nabad iyo xasilooni loo helo. Xaaladda Muqdisho ayaa kasii daraysay maalmihii ugu dambeeyay, iyadoo jawi colaadeedna laga dareemaya caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo boqolaal ciidamada dowladda oo kala taabacsan midooda musharaxiinta iyo dowladda federaalku ay gorada isku dareen. Wararkii haatan ugu dambeeyay ee dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan ah waxay sheegayaan in ciidamadii ku sugnaa wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ay kasoo ruqaansadeen halkaasi, isla markaasina ay haatan u sii jeedaan dhanka iyo Villa Soomaaliya, iyadoo haatan warar lagu kalsoonaan karana ay sheegayaan in ciidamo uu wato guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar ay iyaguna wadaan qorshe inay la wareegaan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda federaalka ciidamo taabacsan ayaa jidgooyooyin iyo dhagxaan ku guuyay waddooyinka soo gala daljirka Dacsoon. Ciidamada taabacsan farmaajo ayaa cabsi ka qabay in weerara ay ku soo qaadaan militariga gadoodsan ee ku sugan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in ay dhagxaan iyo difaysi adag ka samaysteen waddooyinka soo gala daljirka Dacsoon. Dhanka kalena, isla ciidamadaasi taabacsan farmaajo ayaa bilaabay inay carretuur ka samaystaan hareeraha madaxtooyada kadib markii ay soo badatay cabsida ay kaga imanaysa dhanka ciidamada muddo kororsiga diidan oo laba jiha kaga soo dhow madaxtooyada looga arramiya Villa Soomaaliya. Ciidamo ku labisan diriiska booliiska haramacad ayaa lasoo dhoobay luuq kasta oo ka mid a waddada Maka Al Mukarama dhanka degmada Waaberi, sida ay goobjoogayaashu u sheegayaan. Ciidamadani ayaa u muuqda kuwa sugaya amar oo si mar kale ay u huriyaan dagaalka dhana militariga gadoodsan ee diidan muddo kororsiga farmaajo samaystay. Waddo kasta waxaa fadhiya ugu yaraan 15 askari oo shahara macad ah, kuwaasi oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Abaabulkan ciidan ee laga wado Villa Soomaaliya waxaa barbar socda
baraka xoogan oo ay sameynayaan shacabka ku dhaqan degmooyinka ay dowladdu ciidamada tubtay, kuwaasi oo ka barakacaya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله وعلى اله واصحابه. امه الصوماليات ملك استو الجوغان وسلام يا غارهان فرباهين قرنك او هبين مال اوتاغن سدو كلا عيدمده قرنك او نبد اوتاغن ان الله انتي دلمت غود يا دل جرنيمو كجرتو دم وسلام يا انت كديب حلو بهايا سي لا بين اصلح دلنو امه الصوماليات وحاجره maalmahan xalay iyo maanta waxaa ku soo koray magaalada dad dhaqan mooryaaneed leh oo guryaha jabsanaya oo dadka dilaya oo isu aad mooddo inay ku soo hoos gambadeen waxyaabihii maalmahan jiray. Marka ragga madaxda ah ee wax abaabulaya waxaan rabnaa inay ogaadaan in ay u naqan karaan gabaad dad aan iyagu aysan maamulin oysan ogeyn oo ka tirsanayn oo disibliin iyo sharci iyo nidaam lahayn oo magac mooryaanimo ku socda. Waxaa kaloo gabaad u naqan karaan argagixisadii horeba noo soo naafaysay haddana dhibka nagu haysay oo alqaacida iyo daacish horaan u soo joognay, waayo aragaan u nahay marar badan in dad is-abaabulay oo magaco sheegtay, magacahaas hoostooda inta lagu shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed lagu baabiiyey, loogu gabaad loo noqday. Haddana waxaa noo muuqata in ragga wax abaabulaya aysan ku xisaabtamin inay gabaad u noqon karaan dad aan ku jirin gacmahooda oo aysan maamulin oo aysan biri wax ka maqlayn, haddana ay magacooda ku socon inay inta ku soo hoos gambadaan ay bulshada wax yeeli karaan. Waxaa nooga sii daran oo aan rabaa inaan aad u adkeeyo in alqaacida iyo daacish oo waddanka anaguna dhibaatada ay ku hayaan meel kasta oo abaabul aan sharci ahayn oo midka dowladda ka baxsan lagu qabto inay gabaad u naqan doonaan, ay ummadana wax yeeli doonaan. Ragga hadda dhahaya dowladda aan ka soo horjeednaane ay dhici karto hadhow intay ayaga gacmahooda iyo farahooda wax ka baxaan inay ayagu gadaal naga soo maraan ay dhici karto. Arrintaas aadaan uga digaynaa, waana ku celcelinaynaa. Dowladduna ciidanka ay hayso iyo mas-uuliyaddeedu waa ku filan tahay inay magaalada gacanta ku qabato. Ha yeeshee bulshada in lagu dhex dagaalamo ayaa la diidayey, waxaa loo nabadoonaynayay oo bare ministerka iyo madaxweynaha iyo inta kaloo mas-uulaba ay ugu baaqayeen nabadda waxay ahayd inaan bulshada lagu dhex dagaalamin, in xilligan ramadaanka ah bulshada aan la qaxin, in aan dhibaato dhicin ayaa gacmaha loo laabtay. Laakiin waxaa hadda soo badanaya falal muujinaya in loo baahan yahay in laga hortago. Falalkaas yaan gabaad loo noqon dad aan disibliin lahayn, oon sharci aqoonin, oo aan la maamuli karin, haddana aan maamulnayn, in gabaad loo noqdo in aad laysaga ilaalin u baahan nahay. Ummadda Soomaaliyeedna mar kale reer Muqdisho anoo la hadlaya, nabaddii ay u soo rafaadeen oo u soo dhibtoodeen si fudud yeesan gacmooda uga siibanin, si fudud yeesan uga siibanin. Dowladdu waxay u turaysay bulshada in lagu dhex dagaalamo iyadoo ramadaan lagu jiro, xilli cibaado, xilli nabadeed. Waxaa dhib ugu filnaa argagixisadaas kale, dhib ugu filnaa marka. Laakiin waxaa soo badanaya dadka aan ka warramayna ayaa xaafadaha ku soo badanaya inay guryaha garaacaan, dadka inay qaxiyaan, inay dhahaan laga guuro meesha, in ay dadkii guryahooda ku askareysa inay joogaan, inay dhibaateeyaan, inay bililiqaystaan, inay dilaan. Arrintaasi jid xun bay nagu wadaa. Waraxmatullahi wabarakaatuh.